Golaha wasiirada Soomaaliland ayaa dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay khilaafka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhasha muranada la xiriira arrimaha dhulka, magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ee Soomaaliland. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiiradu ay yeesheen Khamiistan maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu falanqeeyey qodobo khuseeya khilaafyada dhulka oo ay ka mid yihiin: kow, dhul daaqsimeedkii oo la boobayo lana oodanayo ama la deegaameynayo oo khilaaf iyo shaqaaqooyin ay ka abuurmaan; laba, xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa oo yaraanaya markii daaqii laga xidhay; saddex, muwaadiniinta oon dhulkii u sinnayn oo qaarna ay dhul badan xidheen qaarna ay faramaran yihiin. Halka sidoo kale golaha wasiiradu ay ku dheeraadeen in dastuurka Soomaaliland uu qeexayo khayraadka dhulka meelaha buuraha iyo badda in dowladdu mas-uul ka tahay, ha yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka, iyadoo golaha wasiiradu lagama maarmaan u arkeen in dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliland ay fahmaan muhiimadda uu qaranka u leeyahay in la dhowro shuruucda u yaalla dhulka iyo maamulkiisaba. Geesta kale, waxaa golaha wasiiradu ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanu xusay in saddexdii bilood ee u dambeeyey ay sii korodhay dhimashada dadka xanuunku ku dhacayo, iyadoo lixdii maalmood ee u dambeeyeyna ay fayraskaasi u dhinteen dad lagu qiyaasay 28 qof. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in guddidu ay go'aamo ka soo saari doono ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19. Waxaa kaloo warkan ay madaxtooyadu soo saartay lagu sheegay in shirkii golaha wasiirada warbixin lagaga dhagaystay wafdiga wasiirada ee howlgalka nabadgelyada la xidhiidha u joogay gobolka Sool, waxaana sida lagu sheegay war saxaafadeedka ay sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu howlaha u qabsoomay ilaa hadda, iyagoo sheegay in howlgalkii nabadgelyadu uu si fiican ugu socdo inta u hadhayna ay dhammaystiri doonaan. Waxayna golaha wasiiradu bogaadiyeen howlaha xoojinta amniga gobolka Sool ay fuliyeen ilaa hadda guddida wasiirada ahi. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.